wararka laga helayo deegaanka ka tirsan gobolka Bari ee Puntland waxa ay sheegayaan diyaarada dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish ee Soomaaliya kuwaas oo ku sugan deegaanka ka tirsan maamulka Puntland diyaarada dagaal oo laga leeyahay Mareykanka ayaa la sheegay inay duqeyeen qayb ka mid ah buuraha isha gaaca iyo maqor oo qiyaastii 75 kilometir dhanka Bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wararka waxa intaasii ku darayaan in weerarkaas dhinaca cirka ah uu ka dhashay qasaare kala duwan balse aysan jirin ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta heerka qasaaraha uu gaarsiisan yahay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari waxa ay sheegeen in ay ka warhayaan duqeyntaas isla markaana lagu waxyeeleeyay xubno ka tirsanaa ururka Daacish 14kii bishii Abriil sanadkan ayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay ka fuliyeen deegaano lagu magacaabo Xiriiro oo ka tirsan gobolka Bari waxaa lagu diray ku-xigeenka hoggaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu magacaabay jiray Cabdixakiin Maxamed Ibraahin oo loo yaqaan Dhoqob iyadoo wixii intaasii ka dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay duqeymo mararka qaar la beegsanayeen saldhigyada ay ugu xoogan yihiin Daacish Soomaaliya kuwaas oo ku yaala gobolka Bari saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay inay u arkaan arrintaas fursad lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee gobolka Bari iyaga oo sheegay inay sahlanaan karto weerar dhinaca dhulka ah oo ay qaadaan ciidanka maamulka Puntland oo markii hore u caalwaayay in ay tagaan saldhigyada kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah oo ka tirsan gobolka Bari Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay mashruuc lagu afrinayo bisha barakeysan ee Ramadaan 20,000 oo ruux oo barakacyaal ah Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu afrisiinayo 20,000 oo qof daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir xildhibaano ka tirsan golaha shacabka maamulka shaqeynaya barnaamijka lagu afrisiinayo dadka aanan awoodin inay iska bixiyaan afurka kuwa ugu badan yihiin dadka barakacyaasha ah Cabdullaahi Muuse Axmed Caraaye gudoomiyaha hay'adda samafalka shacabka ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore ay afrisiyeen 15,000 oo qof balse sanadkan ay qorsheynayaan inay afrisiyaan 20,000 oo qof oo barakacyaal ah mar walbana waxaan isu kaasi jirnay dadkeena sidaa meel u gaarsiino sidaa hore noogu ogsoonaydeen hay'adaha ajnabiyana ma caawin jirin maamulka dowladeed asoo level gobol iyo level dowlad dhexe ah iyo shacabka ayaa iskaashan jiray maantana nasiib wanaag sidaan joognaa sanadkii hore sidaa ogsoonaydeen 15,000 qofooda afurintii noo ahayd sanadkan waxaan target gareynaa inaan inta ka badno oo 20,000 gaarsiina hadii ila idmo bilowgana maanta waa noo bilaabatay Aadan Sheekh Cali Fiidow gudoomiyaha kuxigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda hoosha qabanaysa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaalida ee waxaysta inay ka qayb qaataan barnaamijkan sano oo hore ayaa lagu soo qabtay maanta oo Ramadaan uu koow yahayna waxaan u joognaa daahfurkii sidii dadkii hore loo afuri jiray ayadana loo afuriyo waxa iska kaashanaya iftaarkan ama afurkan shacabka taagta daran lagu afurinayo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda oo shaqadaas waxa ay iduna qabanaysa waxaan leenahay runtii waa shaqo aad u wanaagsan oo xilliga lagu soo aadiyana ay tahay xilliga kale ay ka gidisan tahay xilliga Ramadaanka waa xilli ay dadku u baahi badan yihiin in wax lagu bixiyo laguna sadaqaysto oo xilliyada kale ay ka ajir badan tahay kana fadli badan tahay waxaan leenahay bulshada nadaawanaysa iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caalamka guud ahaanba inay qof kasta qofka kale oo walaalkiisa inuu afuriyo u kaalmeeyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adda ay qorsheysay in sanadkan ay afursiyaan 20,000 oo qof balse waxa uu tilmaamay in tirada dadka ay qorsheen ay yar tahay waxa uu intaa raaciyay wasiirka in ay tahay in tirada dadka la afursiinayo intaasi laga badiyo ayna ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadaha ee waxaysta maanta halkan waxaan isku nimid inaan daafurno barnaamijka iftaar Ramadaanka waxaan joognaa xiradiyan joognaa maasha Allah waxaan rabaa mahadgaarna u jeediyo dadka soo qaban qaabiyeen ilaa 3 sano barnaamijkan socotay sanadkan waxay ugu talagalay inay afuriyaan ilaa 20,000 qofood wili
ويري أنا من سناني لكن حاجة على الله سومال كسمال كسي جوجان قلنا دياسبور كنول مريكنكا يوروب أستراليا إن برنامج كان سنة كان إفطار كنا كقاب قلنا هل دوري لواتن سنتي أنا ولا كأكو أفرز ما خسرنا ذي وفائدة لعقنا صدق اللي بحي إن بضت موي ميرات مرك هل الدالو مركوات مرلوات مركز الاتحاد وحنا لنا دتك الصوح القامي برنامج كان برنامج إز حلقان قعش الشيء دت الشيء نمجو جد كله حماشان كشقينا وده الصومالي كاسنا وحدة مذنوين تسني سا كل سوني إز كخمان صومالي deegaanka garas baale ee dowladka magaalada muqdisho ayaa waxa dhawaan soo gaaray dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha hoose halkaas oo ay ka jiraan dagaalo iyo biilaan waxaana dadkaasi ay sheegeen in xariyaha ay hadda ku nool yihiin aysan ku haysan waxyaabaha nolosha aasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan biyo cunno iyo hoy maxkamada ciidamada qalabka sidaa ayaa maanta xukun sanadaha waxay ku riday askari ka tirsanaa booliska Soomaaliya wax maxamed nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa dable axmed maxamed xuseen oo ka tirsan ciidamada abniga gaar ahaan booliska ayaa siyaabo kala duwan dhac ugu geystay dad rayid ah oo u kalay wadada xilliyo kala duwan qayb ka mid ah degmada Kaaraan gaar ahaan xaafada Jamhuuriya Maajid 10-keedii sanadkan ayay ciidamada abniga ka soo qabteen xaafada Jamhuuriya xilligaas uu gacmaha kula jiray dhac uu geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadahaasi 7 qof oo dhibano ah ayaa iska diiwaan geliyay agalka cabashada ciidamada abniga ee degmada Kaaraan kuwaasi uu ka cabanayay dhac uu geystay dable police Axmed Maxamed Hussein agab telefoonna ah oo kala duwan oo dhigma $604 oo lacag ah ayuu qaatay iyo $1,500,000 oo shilin Soomaali ah 12-kii bishii 3-aad ayaa loo soo wareejiyay kiiskiisa xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida wixii xilligaasi ka dambeeyay garsoorka ciidamada ayaa u diray xisbiga dhexe si loo soo dhameystiro cadeymaha kiiska eedaysanaha 3-da bishii tagtay ayay xafiiska xeer ilaalinta codsadeen in la horkeeyo maxkamada 6 cishe kadib ayay maxkamada ballamisay eedaysanaha maxkamadeentiisa xafiiska xeer ilaalinta ayaa horkeenay maxkamada ilaa ay 7 dhibane oo dhamaan dacwad ka ah eedaysanaha oo siyaabo kala duwan uu uga qaatay telefoonadooda isagoo ku libisan dareeska ciidamada abniga waxay sidoo kale horkeeneen maxkamada qorigii uu dhaca ku geysan jiray eedaysanaha iyo qoraalkiisi Muumin Xuseen Cabdullaahi ku xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedaysanaha uu cadeystay jidkooyo oo uu ku dhaco dadka isaga kala gooshaya qayb ka mid ah degmada Kaaraan gaar ahaan xaafada Jamhuuriya waxa uu sidoo kale ku dooday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada in eedaysanaha uu beegsan jiray dadka xilliyada dambe shaqeeyo gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gowraca xoolaha qareenada u dooday eedaysana dable Axmed Maxamed Hussein ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in loo naxariisto oo loo eego sifaha dambiga fududeeya maxkamadda ciidamada go'aan ka soo saartay eedaysanay dable Axmed Maxamed Hussein oo ka tirsan ciidamada abniga waxaana maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah sida uu sheegay warbaahinta kaashaanle sare Xasan Cali Noor Shoote maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan laga soo min deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya wariye Cabdinuur Farax Xasan ayaa warkan Galgaduud ka soo diray deegaanka maamulka Galmudug ayaa maanta u tahay 7 bisha Sacbaan kadib markii uu ku dhawaaqay xalay gudigii loo xilsaaray xaqiiqinta iyo raadinta dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan gudiga xaqiiqinta iyo raadinta dhalashada bisha Ramadaan ayaa waxay sheegeen inaysan arkin cadeymo ku saabsan dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan gudoomiyaha gudiga Sheekh Cali Noor Cilmi oo la hadlay Radio Risala ayaa sheegay in maanta ay tahay 7 bisha Sacbaan maalinta talaadada aan tahay maalinta koobaad ee Ramadaan meelahan anagu aan ka raadinay xogta gobolada Soomaaliya kala duwan degmooyinka kala duwan shakhsiyaad inta waan ka raadinay qolowba waxay yiraahdeen iyada wax aad ku aadan aan la arag ayaan bishii arag marka xujada sharciga ay waxa noqonaysaa in la dhameystiro bishii Shacbaan berri haddana laga rabaa dadka aaminsan maanta inay bishu 7 tahay
anagu muddo dheer aan soo fiicoo raadinaynay bisha oo aan daba joognay maalin axad ayaa bisha axad baa la arkay bisha oo ay kow ahayd maantana waa axad kale waxa weeye 29 ayay sidaas ku tahay ciddii sabti aragtay inay soo caddaysa la rabaa anagu masaajiddan xataa ka iclaaminay waan gartay tuhun ama caddeynba wax u dhow oo ku saabsan aragtida bisha intii aad xiriirka wadeen iyo raadinteeda miyaad la kulanteen ma hayno wax yidhaahda waa aragnay waan gartay ugu dambayn marka dadka si ay hadalka u kala caddaystaan berri mooy maalin ramadaan ahaa mise waxaa la dhammaystirayaa 30 bisha Shacbaan berri waa bisha shacbaan 30-keedii ramadaan waxaa u horeysa berri dambe oo 3 ah inta badan gobollada soomaaliya ayay maanta u tahay maalinta koowaad ee ramadaan halka deegaanada maamulka galmudugna ay u tahay 30 bisha Shacbaan cabdinuur faarax xasan radio risaala gobolka galgaduud allah oo naxariistay waxaa magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya ku geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka galmudug ahaana aasaasihii maamulkaas ambaasador maxamed warsamac cali kiimiko marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanaya gudaha dalka kenya hase yeeshee xalay abaar saacadda markay ahayd 4:00 ayuu ku geeriyooday magaalada nairobi ee dalka kenya sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa allah u naxariistay ambaasador maxamed warsamee cali kiimiko ayaa kasako in uu soo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee galmudug sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin safiirka soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay la taliye sare ee madaxweynihii hore ee soomaaliya siyaad barre iyo sidoo kale waxa uu soo kala qabtay safiirka soomaaliya u fadhiya wadamada faransiiska magaalada washington iyo dalka mareykanka geeridii madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulka galmudug maxamed warsamee cali kiimika ayaa waxaa ka tacsiyeyey siyaasiyiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka soomaaliya oo ku jira guddoomiyaha gobolka banaadir ugu dambeyn dhageystayaal mareykanka ayaa waxa uu isku diyaarinayaa faragelin military oo ka dhan ah waddanka venezuela xogeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka ayaa sheegay in mareykanku uu haysto fursado si uu u caawiyo madaxweynaha venezuela nicolas maduro isagoo adeegsanaya tallaabo military oo xal u noqon kara arrimaha siyaasadda iyo kuwo kaleba xogeyaha waxa uu sheegay in uusan saadaalin karin in maduro laga saari karo xafiiska maalmo ama toddobaadyo ama bilo balse waxa uu sheegay in mareykanku uu caawinayo laakiin nicolas maduro waxa uu dareemayaa xaalad aan wanaagsanayn waxaana la sheegay in xaalada maduro hadda uu ku sugan yahay ay tahay mid kacsan mareykanka ayaa ka mid ah wadamada taageerada xoogan u muujiyey hogaamiyaha mucaaradka nicolas john guado waxaana uu aqoonsan yahay madaxweynaha ku meel gaarka ah ee dalkaas guud ahaana dhegeystayaal waxaa intaas nooga eg warkii duhurnimo aad kala socotay risaala ciduu seegaa dib waxa uu kaga heli karaa webbejkan internetka ku leenahay ciwaankeenu yahay radio risaala.com